مشرح شجدة مدح وين النمضة حسب كلمية يكو حجين كيسة موسى بيحي عبدي إيو عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وفدي بلارن ويهرك عيان أولا بدي مالموت إيوغدن بي يكو سوغنا مغالة بورما وكسو لابتين مانتا أيا سوغارين مغالة قبلي إي حرونتا قبلك قبلي كهر انتي آني سوغارين مغالة أيا مغالة كلابيت أو قياسهانو جرتا كدواد شان إيو طبان كيلومتر أيا وحاكا hortagay kumanaan kamida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley oo wata kolonyooyin gaadiid ah oo ku jeeni qaarna calaamanta xisbiga kulmiye iyo dhalinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka kuwaasi oo is hareeratoobay laamayada hareeraheeda ilaa inta u dhaxaysa magaalooyinka Kalabayd iyo Gabiley iyadoo oo musharax Muuse Biixi Cabdi laga dajiyay gaadiidkiisa intii aanu soo gaarin gudaha magaalada Gabiley isaga oo cabaar 5 kilometer illa 6 kilometer dhex lugeeyay ilaa inta uu ka soo gaaray fagaaraha khayriyada ee magaalada halkaasi oo ay sareero tumnaayeen kumanaan kamida taageerayaasha xisbiga xaakimka kulmiye kuwaasi oo lulaya caleemo qoyan iyo calaamanta xisbiga kulmiye kuna dhawaaqay halku dhagyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici kadib markii ay soo gaareen gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo wafdi oo hor kacayay fagaaraha khayriyada ee uu kala hadlayay dadweynaha ayaa markaliya waxa isbedelay jawigii ay ku sugnayeen dadweynihii joogay goobtaasi kuwaasi oo markaliya isla oogsaday sawaxanka dadka iyo hoonka gaadiidku taasi oo ay ku taageerayaan musharaxa iyo ku xigeenkiisa iyadoo aad moodo taageerayaasha xisbiga xaakimka kulmiye ee taagnaa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley inay taagan yihiin maalintii wuquuful carafaha xajka maadaama shacabka reer Gabiley loo tiriyo inay ku abtirsadaan tirabadni musharax Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu soo gaaray fagaaraha ee uu galay eedegaha lagala hadlayay dadweynaha reer Gabiley ayaa waxa halkaasii ku soo dhaweeyay maamulka heer gobol iyo heer degmo maamulka xisbiga kulmiye ee Gabiley Salaadiin Cuqaal Waxgarad kuwaasi oo dhamaantood u soo kalahay soo dhaweynta musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u qiimo badan waxaynu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadweynaha reer Gabiley dadweynaha iyo sharafta leh ee sida weyn u soo dhaweeyay waqtiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Soomaaliland ay ka mid ka yihiin gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax xisbiga waqtiga waxaanu leenahay soo dhawaada dhammaantii walaalayaal fariinteennu hadal ma aha fariinta reer Gabiley waa ficil weyn xisbiga kulmiye halkaynu ka taagan nahay socod baynu ku muujinay lug baynu ku muujinay isu soo dhex baad ku muujiseen soo sidaa ma aha saddex jeer haddii la galabo islaamka waxba kama soo noqo dalanteeda saddex jeer haddii la galabo dalanta islaamka waxba kama soo noqdaan haddaan reer Gabiley nahay anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada reer Gabiley dowladeeda kala duwan waxaan idiin ballan qaadaynaa musharaxiinta xisbiga kulmiye ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maanta horteenna fadhiya ina wararaha la kaashanayna inaynu codkeenna siin doono saddex iyo tobanka noofembar kamina boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waa kulmiye codkeenna waa idin siinaysaa waa sawirkii codka kiina inaa siisaan labadaa musharax madalan qaateen maanta waa maalin diibaweyni noole waa xali noole waa maalin aad muujiseen dadweynaha Gabiley doonistooda iyo codkooda iyo xisbigooda ay u qadaynayaan saddex iyo tobanka noofembar allahu akbar
الله أكبر الله أكبر قبل كن وعن كسر جيلو وما أنت مرشح الملحوينين ملحوين التخيين بأي جوغان ويومنا يقول كن كسر جيلان وأنا لو قعما يسيسنا أو استيسينا أنا ولا صعنا وأن إبو أكلي ذي شيء فرحد وين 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 بينوت هاي أنا قريت هاي ولا ليال تدوينا هيك ملي بسسو بحتاك هنا مانتا يتاقير دوينا مجينيسان وحي موجينيسان إلي مرشحين تملحوينية ملحوينة بحقية قبل قيهين وحد موجينيسان فهين بات دريسان إذن كعود كينا والله ما إذا عاد فهين دو دريسان وقبلانا كلاوي إيه أمليهين أنك هي صندك مرشح عليه أو تصيا تلو تاقير ديسا فوق يحول عدود يعطب وقد قرم تاقي هاي مرشح ملحوينه وصبيه عمدي يا مرشح ملحوينه كحيان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلي إسو سلاما أهلا أهلا كما هذا قلنا جزاكم الله خير إنه مرأة يعني هو غني ولا أنت البيئي تنفر من ورأي المي فرق أبطين ونوار الضرب وطنبا نصام الرأي وحن قادني وبالله يوفق شب ويقام أنت هاي طلع يا هذا أفتيو يا مركين قيلو يا حطم يا أربوليس أو أنتوا عرقابك الشيشية يا عرقابك البيض واحد Si kastaba haatee shacabka reer Gabeley ee isugu soo baxay soo dhaweynta waftiga ayaan ugu soo bixin hayb iyo duuduuc midna balse ugu soo baxay doorkii musharax Muuse Bihi Cabdi ku ahaa halgankii adkaa ee ay la galeen dawladdii Siyaad Barre oo shacabka reer Gabeley si gaar ah ay u taabatay dhibtii uu ku hayay kaliigii taliye Maxamed Siyaad Barre taasi oo midaynaysa musharax Muuse Bihi Cabdi iyo reer Gabeley waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilkacase Somali News Gabeley